magaalada Hargeysa caasimada Soomaaliland ayaa waxay saaka ku waabaraysatay mudaharaad ay sameynayaan xisbiyada mucaaradka ee u cidiya wadani, kuwaasoo sita boor ay ku xardhan yihiin doorasho. Mudaharaadkan ayaa waxaa horkacayay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada mucaaradka oo ugu horreeya musharaxa xisbiga wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo saraakiil sarsare oo xisbigaasi ka tirsan, waxaana boqolaal shacab oo ay hogaaminayaan isugu yimaadeen suuqa weyn ee Hargeysa iyo taallada khayriyada, iyagoo halkaasi shacabka kala hadlay. Ciidamada ammaanka ayaa taageerayaasha xisbiga iyo mas-uuliyiintoodaba ku furay sunta rabshadaha lagaga hortago, iyagoo ciidamadu xaqiijinaya ammaanka caasimadda. Waxaana wararka hordhaca ilaa hadda Bulsho TV soo gaaray ay xaqiijinayaan in mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ay xidhan yihiin, halka mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga wadanina ay dhaawac yihiin, oo ugu horreeya xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Muniir Axmed Cigaal. Wararku waxay intaasi ku darayaan in mas-uuliyiintii ugu badnaa ee ciidamada ammaanka Soomaaliland ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasoo uu ka mid yahay xogeyihii warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ayaa Wicid Yuusuf Kaysa Cabdulaahi Xildhibaano iyo Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga wadani, siday xaqiijiyeen wararka hordhacaahi. Mudaharaadkan ayaa guud ahaanba ku baxay caasimadda, waxaanu sidoo kale mudaharaadayaasha doorashadoonka ahi soo gaadheen suuqa Waaheen, iyadoo si weyn looga mudaharaaday xaafadaha Daami iyo Niyuub Hargeysa. Xaaladda caasimadda Hargeysa ayaa hadda ah mid deggan, waxaana goob kasta oo caasimadda taagan ciidamada ammaanka Soomaaliland oo xaqiijinaya ammaanka. Waxaana wixii wararay mudaharaadkaasi kasoo kordha tirada mas-uuliyiinta la xidhay, kuwa dhaawaca ah si toosa ugala socon doontaan telefishinka Bulsho, oo mar walba xaaladda ah si toosa idila soo socodsiin doonaan.